ardayda waxa baratay dugsi sare ee Guutaal ee magaalada Caynaba gaar ahaan ardayda fasalka 4 ayaa tartan aqoon isweydaarsi ku qabtay gudaha dugsigaasi waxana tartan aqooneed sigaasi gabagabadiisii ka soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Hayb Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Gole Saajin iyo Cabdirashid Xasan Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxana halkaas ka hadlay maamulaha dugsigaasi Guutaal Cabdi Xaashi iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxayna ardayda ku amaaneen aqoon isweydaarsiga ay ku qabteen gudaha dugsigaasi aadi aad bay ugu mahadsanyihiin kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay labaduba way dadaaleen wayna gaareen hadafkoodii waayo inay qaybaan duruusta ay dhiganayaan ayuu macnaawiyadeedu ahaa ay xiftiyaan maadaama ay favor yihiin sidaa awgeed way gaareen aad iyo aad bay u amaanayihiin karaamadooda iyo sharaftooda ay huwan yihiin sidoo kale ardada dugsiga oo dhammi ammaantooda ay leeyihiin way ammaanan yihiin waxaan ku darayaa waqtigaas ka gaaban sidaa awgeeda qolada guuleysatay ee group C-ga ee fasalkii tartamaya dhexdooda ka mid ah waxaan leeyahay hambalyo qolada kale ee laga guuleysteena sidoo kale iyaga laba goor baan hambalyayay iyagana mar baan oranayaa waxaan leeyahay hambalyo idinkuna salaamu calaa rasuulillaah ilaahay baa mahad leh idinkaa milgiyo maamuus leh nabigeenni baa nuur leh calayhi salaatu wasalaam dhammaan waxaan u mahad celinayaa galaaska foofoor guud ahaan hablayeena maba ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idin ka baryayaa darajo fiican oo eeya ilaahay subxaanahu watacaala inuu idin gaadhsiiyo ardayay dee sidaa ogtihiin insha allahu tacaala hablaha tartanka galay waxa ogeyda markii horeba in ciduun sarraynayso dhammaantii waxaan idin digayaa bogaadin iyo hambalyo ayaan hawada idin marinayaa ilaahay subxaanahu watacaala anu inuu idin ka dhigo kuwa cilmiga ku taqaduma waa ogtihiin iskuulkeenna Guutaale dee gobolka Saraar heer ayuu kaga jiraa macallimiinta dhigaysa waa macallimiintii dee ka soo baxday dugsiga Guutaale ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idin ka baryayaa inuu inoo barakeeyo qodobka labaad aan ku darayo waxa weeye arday waxaan idin kula tarinayaa horta dadaal iyo horumar iyo inay iskaga dayataan aqoonta inay iskaga midowdaan inay eegtaan waxa ku midaysan tihiin waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaanadeedan codka ay ugu soo dooranay ee iyaguna waqtigooda noo soo huray waxaan kaloo mahad celinayaa hablahayaga sida quruxda badan la noo dhigaystay ee aqoontooda isu dhaafsaday waxaan rabaa inaan saddex gruub maanta way kala badiyeen gruub baana badiyay saddex gruub gruubka badiyay magaciisu yahay Hormuud maasha Allah magacii iyo aqoontii way wada qaateen iyagana waxaan leeyahay hambalyo kun jeer dadaalka intaa ay in ka badan baa idin rajaynayaa dhammaantii cala salaan intaa kadib maanta waxaan ku tartamaynaa doonnay garaaska 44B waxaanu doonaynaa inaanu dadaalkaaga ka sii wadno insha Allah hadii Ilaahay kadmo anaga ee garaasida kaleba dhamaantayo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono anaga waxaan fariin u dirayaa dhamaan ardayda dugsiga sare ee Guutaal ee iska dhiri waxaan leeyahay waxaan haysanaa macallimiin waxaan haysanaa maamulayaal waxaan haysanaa arday qurux badan aynu halka dadaal ka sii wadno tartanka oo soo qaban qaabiyay wasaaradda waxbarashada xildhibaanada halkan waxaan ka salaamayaa goda group maarataa anu guule guurdara maanta oo soo diyaar garownay maanta koobka anaga qaadnay markaa isku mid guule guurdara loo soo diyaar garownay waxaan kale oo aan ku yara daari lahaa uun kulley garaaskayga fanfoorka dadaal fara badan baa looga baahan yahay dhinac kasta oo ahaada haday tahay dhinaca horumarka dhinaca aqoonta iyo dhinaca isku tiirsanaantaba insha Allahu ta'ala halkaas aanu ka sii wadaynaa wixii karaanka iyaga ah wixii waxa weeyaan naga tabar badan waxaan u gudbinaynaa macallimiinteeda iyo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada insha Allah runtii kulley class 4 hadaanu nahay guud ahaan waxaan rajaynaynaa guulo badan ka dambeeyo macal Faisal aad iyo aad baan salaamayaa macal Faisal oo mar walba dhiirigeliyaa iskuulka oo waa macallin runtii dhalinyara oo ardayda fahmaya intaana la garab taagan ardayda si guulo u soo geyn gaareen waxaa soo shaqa isaga nagu dhiirigeliyay waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa hablaha klaaska 4ka ee soo qaban qaabiyay barnaamijkan qoon suudaarsiga ee tartanka ee dhexdooda ka dhacayay ee aad qiimaha sida qiimaha la ayuu soo agaasimeen aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale ardayda kale ee iskuulka
dhigatana waxaan kula daarmayaa iyagana sidaas oo kale ama glaaskaas oo kale ay ku daydaan oo saas oo kale ay soo qabtaan iguna barnaamij noocan oo kale ah waayo faa'iidooyin fara badan ayay noo leeyihiin ardaydu waxa la yiri al-ilmu nur ilmigu waa nur wa jahlu dhulam jahliguna waa madow sida fiican ay u tartamayseen aqoontiina iyo sida wanaagsan ee ay isku dhigaysanayseen iyo sida fiican ee aad muxuu ahaayee aad u maqlayseen isku maqlayseen aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waxaana fiican inaad mar walba aad sidaa u tartantaan oo howlahaas tartanka noocaas oo kale aad qabataan waayo waxaad ka helaysaan waxyaabo badan cilmigiina ayaa ku kobcaya aqoontiina ayaa ku badanaysa su-aalo badan oo aynaan markii hore aad ahayn ayaad ku garanaysaa ku dhex garanaysaa markaa waxaana idin odhan lahaa su-aalaha iyo waxyaabaha aad ka faa'iideen runta maqsadka weyn aa u socotana waxa weeye inaad imtixaanaadka ku guulaysataan shahaadiga aduna salaam iyo dhammaan ardayda sharafta iyo qiimaha badan ee runtii saaka halkan ku qabsatay aqoon isweydaarsiga aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ahi ama group discussionka noocan oo kale ahi ama teamwork marka sidan o dhan loo wada shaqaynayo waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan ardaydu way isku barataa way isku dhex gashaa way waxaan ku ihi cilmigay kala faa'iidataa laanna alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi soo ma ya cilmiga marka ardaydu sidaas oo kale ay group work ay u sameeyaan sida la isugu yimaado jaamacadaha ayay ka sameydaan ya dabtina waa dabtii jaamacadaha oo kale xitaa ay sameyn jireen weeyaan oo jaamacadaha markaad gaadhaan britol haddii ilaahay naftay noo daayo sidaas oo kale group inta loo fadhiisiyo ardayda ba iyaguna alcilmu bayna talaamiid sidaas oo kale yacni u sameeyaan maxaa la yihahdaa doodaha iyo discussionka iyo team work noocaas oo kale ah marka waa wax fara badan maskaxdaa ku furfurmaysa qofka ardaydii baa isku baranaysa maxaa la yihahdaa wax ay soo saareen wuxuu noqonaya waxay ka wada shaqeeyeen aan qof gaari aanu lahayn ya marka jaamacaddana tahaa mid la mid unbaa idinkaga horeysa waana wax carbis wanaagsan oo maamulaha iyo macalimiinta sharafta badan ee halkan joogta ay idinku dhiirigeliyeen oo ay idin qabteen aad iyo aad baan iyagana runtii ugu amaanayaa oo ugu mahadcelinayaa runtii inay halkaa kasii wadaan hawsha wanaagsan ee ay wadaan idinkuna waxa la idin doonayaa inaad ka faa'iidaysataan oo runtii inaad aad iyo aad runtii muhiimadda ay leedahay oo wax akhriskaad u badisaan oo aydan qof keliya ta shaqooyinka noocaa marka la qabanaya aydan ku eeginin ugu dambayntii ardayda dugsigaasi guutaale waxay ashaado sharaf ku maamuuseen macalimiinta dugsigaasi